بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول أين الله، بدأ بوليس كم؟ الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لما أنت بون سلام يا بشدة الصوماليات ملك سكنتين با رك يضم أربع مروا يا مضن يا سلام قيمة بدن وحنكو سلام يا سلام تسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada dhammaantiinba insha allahu tacaala waxaan halkan ku falanqayn doonaa subax wanaagsan inaad si dabcan all of the world baad joogtaan, kuway habeennimada u tahay habeen wanaagsan ama fiid wanaagsan, kuway maalinimada u tahayna waxaan leeyahay iyagana subax wanaagsan aadan jaamac ka ahayn dabcan. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو هذا برنامج كسودو إن شاء الله تعالى برنامج كود وكنت أرسل هاي ونقطع هذه طورنا موضوع عصام لك وقت صوب ريبة وحويا موضوع حركة أبوانة نمع قرنة يحقوق الإنسان كهرجيسة أما مامل كسومال لم طبعا وحنوف علينا طورنا oo barnaamijka inala qaadaa dhigi doona oo su'aalo fara badan halkan ku weydiin doona ku saabsan Soomaaliya waxay sheegtaa meel ay ka jirto freedom of speech oo democratic system kan beedada waan qaadanay. Haddana sida hadii jeer dhacdo ama soo noqoto xitaa waxaanu dareemaynaa in koonaad aad uga xumahay iska daba dumare deemka horta dumarku marka horeba xitaa dhaqankiina hadday u noqono waa wax aad iyo aad looga foolxumaado ama waa wax liita ama wax ragnimada iyo dhaqanka islaamka baxsan qof dumara inkastoo dadku xuquuq siman ay wada leeyihiin rag iyo dumarba haddana gabadh la xidhaa waa wax nagu soo kordhay oo aan odhan karo waxaynu ka dhaxalnay burburkii Soomaaliya iyo baabi'ii iyo qabyaaladan iyo cunfigan iyo sidoo kale waxaa kale oo jira inkastoo aanan rabin inaan ku fogaado rag fara badan oo iyaguna mabda'oodii maanta la bedelayo waynu arkaynaa okay aadan iga raali ahow malaha xaggaagaad wax yaro taabatay bal aadan marka koobaad horta waxaan jeclaan lahaa inta inaan kiliibkan aynaan dadka tusin in aad bal adiguna kelmadaada koobaad iyo soo dhaweynta barnaamijka maadaama barnaamijka la daadihinaysa dadkana daawanaya kuwa halkana naga daawanaya kuwiina daawan doona inaad adiguna kelmadaada ka tiraahdo ku soo dhawow aqoonyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaantiinba dadka ku tiirsan mareegtan iyada iyo guud ahaanba dadka kuwa abtirsada midnimo qaran dhammaantiinba waa salaamantiimaad leh. Okay aniguna dhammaantiinba mar labaad waan idin salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkayaa mahad yare ninka yar waa mujaahid yar dabcan waxa weyaan waa halgamaan yaroo Soomaaliyeed aad iyo aad mahadsan tahay. Mashkilad ma lahaada waxba la yaabin dadka qabiilku ku weyn yahay waa wax iska dee Soomaaliya odhan dhibaato haysta weya cadfta wax budhari aad xabiiba ka dhan midnimo qaran dhammaantiin halkaasaan idinku wada salaamayaa xidigta loo qoray mudnaanta walaalayaal intaan salaami kari waayana raalli aadan dabcan nambarkayga waan kugu soo qoray whatsappkaaga furo aadan haddaad jeclaan lahayd inaad barnaamijka nagala qayb qaatid waa mahdi baan sheegayaa. Waxaan kugu soo qoray nambarkii kale 14 ay u dambeysay dabcan ayaan kugu soo qoray igamaad qaban marka bal horta marka koowaad waynu ka dhareegsanahay gabadhan halaaburada ay awaanada waa qof dumara waa halaabuur waxa weeyaan halaburku waa hibe ilaahay nimcana waa caar dee dabcan waa iska dunya akhrusabaan oo dunidan aynu ku noolahay dee qofka fikirkiisa laguma xidho imika tusaale ahaan wadda kale hadee Sweden oo kale waxaa jira xisbi u dooda aadan baadho inoo faalayn doone xuquuqda Falastiin oo kale qofkuna fikir markuu keligii wato oo aanu qori iyo xabad sidan dee waa wax laga qurux badan yahay aniguna in badan haddaan cabsanaanahay waan ku soo celiyay oo dadka qaar waxay odhan jireen cabsanaan malaa iska ciyaaraya wax noocaasa muxuu yidhi ninkii jiray waxaa jira wax kaa dadan oo dabcan idinkii ka dadan anagu laakiin waan isu muuqanaa aadan yariga raalaha waa dulucda kolay waxa araartada iska fara badan waayo waxaan jeclaan dadka wax faansiyo dadka qaar bay aadan waxay nagu dabaqiyaana ma odhanayaan war nimankan ka hadla horta facebook un ka hadla oo wax noocaasa maxaa wareeriyo wax noocaasa waxaanay war u ahayn dagaalkan xidigaya fikirka nimankan isku haysan sirdoon bay leeyihin halkan ay igu jiraan facebookyada igu jiraan meelo badan bay igu jiraan sirdoonkani weliba waa mid iyaga ka sarreeya
kansoo iyagu kuwooda u dhow yahay oo soomaalida halkana heer qasaxba nagu soo duulay heer, laakiin waxaa jira qaar dowlado kale u shaqeeya oo dowlado kale mushaar ka qaata oo aanu ognahay oo hab kasta oo ay rabaan inay kuu soo galaan kuu soo galaya, oo xitaa facebookaas kaga baxsan karaan, oo waxaad arkaysaa marka fikrad iyaga ka awood badan ayaad dabada ka riixaysaa, oo dowlado dabcan cadow soo jireena ama amxaare ha noqoto, xitaa qofka waaba laybsanaya magabiisaba iyo haddaan in dul istaago iyo Israa'iil oo mushaarkaba bixisaba way jiraan. Marka dad fikir kaa qaatay dadka wuxuun baan leeyahay iyagu u haystee leh un maxaa een war maxaad arrinkan dadkanaas haystaan waayo nima fahmayaan wixii idinka dadan ayaa jira. Muxuu yidhi ninka halabuurka ah, ninka meesha dulucda leh ubax loogu daadshow, ubax loogu daadshee dun xariira gogoshi loo sii diyaarshow, hurdo kala diboote wax ma kugu digaafe oo wax adiga kaa dadan duudsi aad gashaa jira teen lagugu leeyahay dermeda abeesaa. Waxaan ma fahmaysaan walaalayaal, waa ninkaa meesha idinku waa Somaliland baa oo magaalaa lagu dhahay oo farco inay hargeysa xorriyadu dadka dee aan indhowgaradka ma arkaya waxaan anagu aanu arkin iyagu wuxuun beelen waa hargeysa waa iska nabad burca waa nabad. Waxaa markaa waxaan leeyahay ninka meesha dulucda leh ubax loogu daadshee dun xariira gogoshii loo sii diyaarsho hurdo kala diboote wax ma kugu digaafe waa wax adiga kaa dadan duudsi aad gashaa jira teen lagugu leeyahay dermada abeesaa baashan lagugu seexinayaba abeesaa. Okay, inanta iyo aabaheedoo si qurux badan u hadlay, waxaan rabaa inaan kiliibka inoogu bilaabo oo aan bal dadkana tuso aniguna dhegeysano. Madaarkiciga ee magaalada Hargeysa ayaa dhowaan xabsiga u taxaabay Niciime Axmed Ibraahim Qorane, haddaba aabbaha dhalay Niciime Axmed oo telefiisha ka yarya kula hadlay magaalada Hargeysa, Axmed Ibraahim Qorane waxa uu ka waramay xariga inantiisa. Inanta waxaa la xidhay, inanta magaceeda waxaa la yidhaha Niciime Axmed Ibraahim, Niciime abu qorono waa loo yaqaanaa. Waxa la xidhay maalintii Sabti xilliyada salaada sagaalkii meelahaas ku beegan ayaa la xidhay. Inanta muddo ee waxay ku maqreed Muqdisho, meel hay-adda bay u shaqayn jirtay. Dabeeto muddo imika malaha ayaa la qiyaasaha filaya ilaa 12 cisho ka hor bay halkan timi. Sababta u timina waxay ahayd aniga xanuunsanayay oo doonay inaan qalliin galo, dabeeto ilo qalliinkaaga ka maqnaan maaya bay tidhi. Anu waxaan jeclaa inay iska joogto, waayo war horaa jiray oo aanan hubin oo la odhanayo beri bay TV-ga iyo Soomaali weyn uga ololeysay xaggaas. Dabeeto taasaa lagu eedeynayaa. Saa darteed anigu waxaan iska joog laakiin ma aqbalin. Almuhim way timi, markii ay timina wax dhibi ma gaadhin oo cidma qaban, laakiin markay noqonaysay ayaa aniga oo dareenkaasi ugu yari jiro telefoonkeedii dhowr goor garaacay. Kolkii hore way iga qabanaysay, markii dambaa xilli dambe oo 9 ku dhowaan nin askari iga qabtay telefoonkeedii, dabeetana wuxuu igu yidhi inanti way xidhan tahay. Yaa xidhay baan idhi, wuxuu yidhi qolo sirdoonka gobolka la yidhaahdo baa xidhay. Hadda waxay ku xidhantahay saldhigga mataarka. Tagsi baan qaatay waa tegey, ninkii ila soo hadlay baan la hadlay, ficlan ninka waan isgaranaynay. Marka dabeed shandheedii iyo alaabteedii buu ii keenay. Xaggee la geynayaa baan ku yidhi, wuxuu yidhi waxaa la geynayaa sirdoonka madaxtooyaha sirdoonka gobolka. Dabeeto niman saraakiil ah oo aan isgaraynaynay iyo cuqaaliya baan iskayaan israacnay, waa baadidoon tagnay meeshii baanu tagnay. Adigu dadka waa loo diidayay, laakiin annaga maadaama cuqaaliya saraakiil nala socotay way noo ogolaaday inaan u galno. Waa kasoo noqonay casarkii, hooyadeed baa u tagtay, waa u diideen 9-7 kaale habeenimay ku yidhaahdeen waa u tagnay. Haddana aniga labadayo todobadii habeenimaanu israacnay, waa noo diideen umatay kartaan bayna yidhaahdeen, oo waxaa jirta waxbaa laga qorayaa. Subaxnimadii baan markaa haddana u tagnay oo shalay ahayd axaddii shalay. Axaddii markaa waa noo ogolaaday inaan u tagno oo xaaladeedana soo eegnay. Waxay nagu yidhaahdeen marka annaga halkan way nooga dhammaatay arrin, waxaa loo gudbinayaa si ay dhida maxaa lagu haystaa baanu nidhi. Waxay nagu yidhaahdeen waxay laba qodob baanu ku haysanaayo aaminsanaan Soomaali weyn ay aaminsan tahay. Ko
qodobka labaadna waxay yidhaahdeen facebooka ayay wax ku qortay, laakiin iyadu waxay tahay anu maan qorin, dad baa iga been abuurtay doonaya inay wanjalaan wasay nagu tidhi. Dabeeto shalayto casarkii ayaa loo soo wareejiyey saldhigga dhexe, hadda saldhigga dhexe ayay ku jirtaa. Marka saaka waxaan yidhahnay maxkamaddaanu geynaynaa, maxkamaddii markaa garsoorihii baanu weynay, saasaanu kaga nimi, saasaanay hadda ugu jirtaa jeelka. Adigu abwaadna waa tahay oday weyn oo dee Soomaalilandna waa tahay, waa og tahay Soomaaliya iyo Somalilan halka xaaladahoogu ay kala taagan yihiin. Inantaada lama socon miya muuqaalaa jira ay ku hadlayso oo ay leedahay mabda Soomaaliyaan aaminsanahay arrimahaas? Arrimaha lama socotid miya? Waan la socdaa, umana haysto inay Soomaali weyn dembi tahay. Soomaalilan mabdaeeda waad og tahay in qaran madax bannaan iyo arrinteedu uu yahay. Maxaad arku tahay iskaga dhatiray? Waxa weeyaan madax bannaanida de waa la sheegaa, laakiin qofka khasab kuma aha waxa dadku qoysku ka dhashay aaminsan yihiin inuu isna aaminaa, shardi maaha, khasabna maaha. Qofka Soomaali laan yidhaahdo anigu dhibna kuma hayo, laakiin mabdaaygu waa Soomaali weyn, dee diintii kama bixin, diintii kama bixin. Laakiin waxa weeyaan dee marka waxa la dhoobdhoobayo aniga sacabka ii garaac, waxaan jeclayna jeclow, waxaan necebahayna nebcow, wax caqliga binaadamka qaadan kara maha, adduunkana kama jirto. Waxaad og tahay in imika arrinkaas inantaada lagu xiray ay Soomaaliland markaad joogta arrintaasi khatarteeda leedahay ma ogid miya? Wax khatara uma arkayo inaan Soomaali weynna aaminsanahay, Soomaalilandna aanan dhibaato ku haynin inay qof khatari ku jirto uma arkayo, dembina uma arkayaan. Soomaaliland iyo Soomaaliya dagaal dhex mareen, xaalada adag dhex mareen oo Hargeysa iyo meelo badanba wixii ka dhacay aad ogeyd, oo adiga laftaadu abwaan baa tahay arrimaha aad la socotay maanay jirin? Adeer waxa weeye, hadday Soomaalilan iyo Soomaaliya isdileen, horta Soomaalilan iyo Soomaaliya ismay dilna, waxay isdilay isaaq iyo dowladdii iyo dowladdii Soomaaliya isdilay. Meelahan imika Soomaalilan degeni iyo isaaq kuwii isdilay baa hayaan, oo dee reerahan qaar badan baa ka tirsanaa dowladdii Soomaaliya oo isaaq isdilay, markay SNM jirtay, aan ilaha SNM mala saasaa ka yara macaani, isaaq qudhusan waa isdilay oo kii shalay tagawdi isku hayay. Marka tii hore isaaq Soomaaliya iyo SNM isdilayna waa dembi, tii halkan ka dhacdayna dembi maaha. Taasaanu qalad baan arkay, waxaan arkaa dagaal inuu dagaal yahay. Midda kale walaalnimadu kuma go'ayso, haddaynu maanta isdilo, ilma nebi aadan oo laba ah ayaa isdilay, meydkii walaalkii haddana wuu tuuri karay, waa deg tukusan jiray ilaa Ilaahay tuka uu soo diray oo tukihii tuka kaloo ka dhintay isagoo aasaya. Marka walaalnimadu ma go'ayso dagaal laba reeroo isdilay markaa, ama laba ururoo isdilay, ama laba maamuloo isdilay, ama laba dowlo isdilay, walaalnimadu kuma burburto, walaalnimadu way jiraysaa. Xariga inantaada khalad miyaad arkaa? Khalad baan arkaa, ha khalad baan arkaa. Mabdaa qofka laguma xidhi karo, dembina kuma qabo. Haddii qof ficil kale sameeyo, ha hadday ficil kale samaysay oo dhowr iyo ficil ay miduu samaysay, waa dembi oo la cadeeyo. Laakiin Soomaali weyn baan aaminsan dembi uma arko. Batri Kosar Maxamuud, telefishanka Aerial Hargeysa. Allah ya barik, Allah ya barik caqliga iyo garaadku u dhalasho. Waxaan u hambalyeynayaa kow abwaanka inanta dhalay Naciima, garashaduna waa nooca waa loo dhashaa, laakiin ka yar waxaan odhanayaa waa ciyaalka mikrofoonka iska qaatay wax lagu programmeeyo. Qofka dabcan waxbu aamini karaa, iminka waa anigaga Cabdisalaana. De waxaad ogtiino meelaha qaar waxa dhahay murtid diintii buu ka mar diintii baan ka baxay Soomaali baan ahay anigu, waxaan dee ma aaminsani, afar oday baa ku dhawaaqay mana aamini karo. Okay, aabe Fariida baa dhalay, aabe maskax fiican baa dhalay, laakiin se ciyaalkaas de waxaana lagu soo habaaray, waayo waxaan waa lagu shubay shubay inan kan yar waxa laga yaaba Hargeysa meelahaas ka soo baxay kuma sii fogaanayo, dadna mikrofoonka u qaatay, xitaa ethic lama barin anshaxa saxaafadda, waxaabaa qaar dadka qofka lama weydiiyaba, waayo qofkiisa xidhan yahay oo xardaro lagu haystaba wuxuu weydiinayaa wax full of nonsense. Waxaasay aaminsanaanta Soomaali weyn. Mid kalena caawa waxaan rabaa Soomaali kolley bulshada Soomaaliyeed waxaa qurux badan iyadoon la isturaynin, waxbana aan aflagaadanaani jirin, inuu qofku mabda'iisa iyo qowlkiisu ay is yeeshaan, ninka ragga ama qofka bili'aadankaa sidiisaba. Nin unbaan halka hal su-aal intaanan barnaamijka sii dhex galin aadan baan ku wareejin doonaa, hal su-aal unbaan Soomaali weyn weydiin doonaa, isna wuu daawan doonaa, kuwa kale sii daawan doonana waan weydiin doonaa. Nin oday ah oo dabcan isaguna deegaankaa kasoo jeeda oo dhalinyara, Cabdimalik Sheekh Musa Cabdoon,
bal halay soo cadeeyoon isagoo meel ka sheegay ama meel ka hadlay yidhi soomaali weyn baan aaminsanay oo calankii saynt uu qaatay marka umaday yahay marka horeba. Waxaan kaloo isna halkaa fariin u marinayaa oo dadka qaar igu dhaahdaan anigaa aad iftaax boodhari dadku waxay dhahaan ni horta cinala ka hadhimaysaan miya dee maya qofka badheedha ninka ragga waa ninkii badheedha ee qowlkiisa iyo ficilkiisu is yeeshaan, laakiin haddaad jirjirooli noqotidoo maalinna aad uurka wax ku haysatid anugu taa uma aqaan, ragganimada uma aqaan, oo waxaan u aqaanaa liidnimo iyo nacasnimo. Boodharina wuu ila qabaa, aniguna waan qabaa. Nin yaroo kale oo dabcan abwaana baa jira oo soomaalidu buunbuuniyaan o dhahda waa wadani waa sidaa question mark baa saaran. Waxaa la yidhaahdaa waanu inta badan marka ciyaal yaroo Hargeysa ka carara way jiraan oo marba xukuumadda Muqdisho iyo meelaha timaada intay dhaqaale u doontaan. Hadhowna maalinta dambe Hargeysana adar waxaasu annaga cidna dhaqaale kama doonayno. Hooyaday baan ba Hargeysa joogtay oo aan dunida ugu jeclaa Aamin Cali Jaamac. Dee ma tegayo xitaa tegitaankan Hargeysaaba igu doqoniimaaba oo waxaan uga digaya macaal kuwan odhanaya Soomaali baan aaminsanay meeshu waa la afduubay waa la arkaya. Maanta Cabdisalaan oo waa dee ragganimo darro Hargeysuu tegiyo Burco dee frii uma baahni hebel baa frii iyo magaca Ilaahay baa bixiyay anuu magac xabsi ku dooran maayo iyo ha lagu buunbuunin taasuna waa ceeb kale. Nin yaroo kale oo isagana baa nin yar dul istaagaya waxaa la yidhaahdaa waa abwaan dhalinyaro ah wuxuu kasoo jeedaa Hargeysa Facebooka waxa ugu qoran oo uu sitaa ninkaas wadaniyad buu seekin dhigayaa nigeya cala khaliif baa la yidhaahda anigu halkaa qodob qofka point baan dul istaagaa bal Facebookiisa baara waxa ugu qoran daroor harer from daroor harerge Ethiopia waa question mark waayo daroor waa dhulka Ethiopia naga haysta ogaadeen iyo dee dhulkan laga gumaysanayo weyaane laga haysta siday isu qabanaysaa wadani Soomaaliyeed baan ahay amxaaradana waa necebahay wadani dhaba baan ahay Facebookiga hoote kulli qof kastaba Facebookiisa la arkaya waalka koowaad ee qofka laga eegayo na waxaa igu qoran from daroor harerge Ethiopia beenaana maqaatigiisu fogeya imika intaas kee ka baxdaan kiisa gala kaasna intaasaan ka leeyahay. Aadan kusoo dhawow aad iyo aad baa maadsantay igara halaa hadalkaan badiyey waxaan jeclaan lahaa bal dadka horta xaaladdu halkay marayso maanta hawl badan baad qabatay sadii sheegaysay ciddii aad la kulantay iyo meelihii oo dhan inaad iminka aniga bulshada noo sharaxdid hawshaa naciimo waanad gashay igana raali ahaa kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaan aad maadsantahay dhammaantiin baa sidaan horeyd ku sheegay baad idin mahadnaqayaa. Waxa weeyaan aniga kulli waajibka la saaray waxa weeyaan qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo dhibanaaba in la difaaco waa qasab weyn. Saddex weyn qofkaasi markuu dhalanayay xorriyadii buu oo Ilaahay u abuuray inuu xorriyadiisa ku noolaado. Calanka markaan qaadanay aan ka qaadanay dowladaha Yurubiyaankaana waxaan u qaadanay inaan xorriyad ku noolaano. Haddii marka qofka bini-aadamka xorriyadiisa lagu cagajuleeyo macnaha waa qofkii xurmaa oo habeeyey dowladdii militariga lagula dagaalamay kulliba dawey jirin asbaabo kale oo ka duwan way jireen, laakiin qodobada muhiimka ah waxay ahaayeen xorriyadda qowl way jirin, taas waxa kamid ah qodob kamid a qodobada lagula dagaalamay dowladda militariga Soomaaliya. Marka waxaa kamid ah qodobka ah xorriyadda qowlka ama xuquuq insaanka horta waa shaqsiyadda ama noolaha uu xaq u leeyahay weyn cidna ka qaadan kin ku dhashay weyn. Marka maamulka imika Somaliland runtii uu soo jitamaayay oo aburinta faraha badanay iyo waqti badan bay soo socotay. Waxaan isku darra ah in iyagu markii hore ay ku doodi jireen oran jireen dowladda waxaan maratayna la dagaalamaynay dowladdaasina cabrun iyo cagajuleyn bayna u haysay. Marka maanta inay dib u bilaaban ayagasoodii oo cagajuleyntii iyo cabruntii dib u bilaaban wax la waxmaado la soconaa Cabdisalaano, sanadkii hore sida ay UN sheegtay ilaa 50 nin oo wariyaala in lagu qabtay Hargeysa ay ku xidhnaayeen mana soo degi doona gabar bunta kusoo noqon daraya oo yaro in yaroo information siinayo. Su-aalihii baa halkan ugu dambeeyo. Waxaan jeclaan lahaa maanta iyo halkaad la xidhiidhay intaa inaad markooda hor dhacaana siisay hawl baad gartay inaad ku saabsan sax. Maanta waxaa la xidhiiday ugu horeyn Amnesty International baan la hadlay qoladan ku taala xafiiskooda headquarter ku yaala magaaladan London baan la hadlay. Markaan telefoon kula hadlay aragtay aan u sharxay iyo sida wax u dhaceen. Waxaa jira qeyb kale oo qaabilsan Soomaaliya qaabilsan baa jirta oo emailkeeda ay siiyeen oo iga qortay wax information aan waan sii qoladii kale markaa emailkeeda u gudbiyeen oo qeybta qaabilsan Soomaaliya. Marka qolo gabadhii markaa waqtigii la qabtay magaceedu saddexan dhow laba saddex maartay click oo aan kasoo qaaday YouTube-ka oo midkii qolo mid kamid dorsoor uu turjumaayo hadalladay ku hadlaysay oo ingiriis uu turjumaayo oo ay muujinayso gabadh inay tahay gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed aaminsan hal abuur la isla markaana gabayadeeda ku salaysa qiimaha oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Marka intaasaan maanta aan xagga kale xiriiray
waxa kale oo aan aaminka igu jugtaa inaan ilaa berito dhammaystiro, inaan European Union-ka qaybta xuquuqda insaanka iyo safaaradda iyo Mareykanka laftiisa iyo hay-adaha kale xuquuqda insaanka qaabilsan ama qoladan loo yaqaano guddiga hay-ad journalistiyaasha iyo dadka halabuurka waxaa qaabilsan inaan la xiriiro. Marka waasaa qorshe ugu jira qorshe maanta, marka intaasoo kulli aan ku ekeysii, lakiin beritana intaasaan dhamantoon dhamaystiro. Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Allaha kula garab galo, allaha raxmaanka kulli xuquuqul insaanka, qof kasta isagoo xorab u dhashay maaha. Waxaan la ysku caburinaya in fikradda dee xitaa diimihii kale iska dhaafay in qofka fikirkiisa lagu caburiyo. waxaan u soo noqon doonaa barnaamijkeena oo dabcan ku saabsanaa mawduuca xadhigga abwaan nimco qorone iyo xuquuqul insaanka hargeysa ama Somaliland. Bal su-aasheeda koowaad waxay tahay, aadan waa sidee xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka maanta ee Somaliland? waanaad ka warheysaa hadda kulli nin arrimahooda iyo hoose la socda baa tahay dhaqdhaqaaqa guud. bal aniga iyo dhegeystayaashaba bal nooga waran, waa sidee xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka? absalo aad iyo aad buu hooseeyaa runtii. dadka meesha jooga example badan, tusaalooyin badan baan siin doonaa sida ay caalamka qoreen sanadkii hore ilaa 50 journalistya baa loo xidhay Somaliland. aniga ilaada lafteedu waxaan qoran jiray jirid loo yaqaano onkod oo ingiriiska ku taala. markii hore ayaan ka ahan jiray qoraa jirid ku taala Hargeysa oo loo yaqaano xaatif layihahdo saxafi, ayaan kusoo qori jiray qoraalo badan oo soo baxa qeybahaasoo qeybna ay ahayd sheekooyin ku saabsan jacaylka oo aan ka mid ahay sheekooyin kasoo gudbin jiray beriga. aad u xiisayn jiray wariye weynaa Nuruddin Faarax, sheekooyin ku shaqayn jiray oo aan soo gudbiyey iyo sheekooyin kale oo dheeraada. markii dambena waxaan bilaabay inaan siyaasada ka hadlo. markaa berigaa waxa dhacday, xataa oo lai sheegay aniga oo inamada aan ii sheegeen iyo qaar kale markaa xaatif aan u gudbiyey in macnaha aan ka hadlay macnaha dhibaatooyinkan ay ku hayaan weliba khaasatan ganacsatadu iyo sida dadka ay wadanka u bogobayaan iyo arrimahaasan ka hadlay. marka berigaa waxay sheegeen inay ganacsatada iyo dowladduba ay isticmaalaan siyaasad gaara oo ganacsatada qofkii wax ka qora ay u keenaan oo lacag siiyaan oo ilaa ka saar qoraalka noocaasa meesha oo lacagta qaado kuwa meesha ku qoray ama websayt ha noqdo ama journalist ha noqdo inay ka saaraan. marka anigu qoraal aan ku qoray markaasi waxaan ku ogaaday xaatif qeybta horaa soo baxday, qeybta labaad baan diray waa la joojiyey. markaa haddana ugu baloongay, markaa waan arkay markaa inaanay doonin. lakiin markii aan wareystay waxaa la sheegay inay journalistyaasha meesha fadhiya lacag siiyaan kuwa ganacsado, haddii qeybta hore kusoo baxdo qeybta labaad ay ilaha ninka noocaas ka saar. markaa nin kale aniga aan qaraaba ahayn magacaana magacaaba inu Hargeysa fadhiyan la xidhiiday oo isagu markaa qoloyinka wax qoraa. markaa wuu sheegay wuxuu yihi aadan lacagtaa jirta dowladda lafteedu xoog ba isticmaashaa hadduu qofkaasi wax ka qoro way xidhaan ama way handidaan. marka horta dhibaata haysta dadka saxafiyiinta ee meesha fadhiya ama websaydada dhibaataas haysta. saa darteedba markaas markaad eegto websaydada iminka wax kulli diya oo wax ka qoraya ama qoradan weliba journalistyaasha hubadaadaan ee maaratay wax loo yaqaano jaraa'idka kasoo baxa meesha waxaba yaraad ka qori karaa wax ma jiro. marka dowladdiina xoog ba isticmaashaa qofkii wax xidhaysa asaga hore maqashan dhowr journalistyaal bay xidhaan ilaa 50 sanadkii hore way xidhaanba. kuwa kale ganacsaduna si kale isticmaalaan iyagu waa dhibaatadii labaad ee markaa dowladda la socota xoogga isticmaasha. haddaad ninka nin ganacsada wax ka qorto dhibku wada ku hayana lacag bay isticmaalaan markaa ama websaytku lacag siiyaa ama wuxuu siiyaa qoran kale journalistyaasha si aan usoo baxay waxaas. markaa waxaasoo dhamina waxaa keenaysa markaas caburintii jornaalka jornaalka ama newspaperku siisaba ama warbaahintuna waxay ka mid tahay waxaorogta qowqdadka biniaadamka leeyihiin. sababta waxa weyaan waxay iftiiminaysaa qalaadkii meesha ka jiray, waxay iftiiminaysaa dhibkii meesha ka jiray, waxay iftiiminaysaa boobkii meesha ka jiray. marka jaraa'idkii ama warbaahintii la caburiyo markaa oo aanay la doonin in soo baxdo la caburiyo ama la xidho markaa waxay noqonaysaa meesha meel isu hursatay oo haba yaraatee wax kasoo bixi kara aanay jirin. haddaan yar ku noqdo cabdisalaano, dadka iminka waqooyiga waxay aad uga cabadaan dowladda iminka jirta. dowladda iminka jirtana waxay aad iyo aad u caburisay jaraa'idka iyo warbaahinta. marka warbaahinta iyo jaraa'idkii ku guuleystay in qaar la xidho qaarna ay caburiso kabacdi markaa may jirin markaa wax opposition ah ama wax mucaarad ah oo toos oo dowladdii la jaanqaada oo kasoo horjeesta. waxaa jira laba xisbi oo sheegtay, midna ilaahdo ucud baan ahay, midna ilaahdo wadani baan ahay. kan ucud ilaahdo isugu waa nin la shaqaysta oo la macaamila xisbiga meesha haysta kulmiya waa la ognahay. kaas waa Faisal Cawrabe oo nin macdaane ma aha, waa nin afrikaade badan oo Soomaaliya aad u caaya. ka labaad markaa loo yaqaano waxaa la dhahaa wadani oo loo baahnaa
inuu dalkii difaaco oo jornaalistki difaaco xorriyadda qolka difaaco ninka noocaas markaas waxa u noqda in aad isagoo jilicsan runtii oo aan kaalintii lahayd kusoo bixin karin. Waxaan dadka u maclanayaa in cabdiraxmaan cerro khalaadka uu leeyahay dadki marka ka cabaadeen ay leeyihiin meeshii dowlad maamul baa qabsaday wax walba way qabsadeen ay leeyihiin maamulka meesha jooga khalad keligiis ma laha. Khaladka waxaa lale oo la qaybsanaya gudoomiyaha xisbiga wadani oo dadku u arkay inuu dadka difaacayo laakiin noqday nin jilicsan. Waxyaaba ninka aan ku cadeynaya inuu ninkaas yahay nin aan kaalinta kasoo bixin wax ka mid ah markii uu isagu ahaa madaxweynaha ahaa wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani haddana wuxuu ahaa islamarkaana wuxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka. Marka labadaba mushaharuu ku qaataa. Marka markii laga dabcay in laga saaro liwar ka baxda meesha u wareeb qaybta ugu diida ku adkaystay isagoo mushaharadiis eganaya marka caalamka marka xuquuqda shuruucda caalamka leegeyna waxaa jira constitutionski ama shuruucda marka la qorayana waxaa jira wax loo yaqaano conflict of interest oo marka caqliga saliimka u shaqeynayo nin marka baarlamaanka lagu sarreeya leh haddana xisbiga madax ka lahay isma qabanayso sabta waxa markuu ninkii baarlamaanka ugu sarreeyo waa inuu hadlo nin dhexdhexaad oo arrintii baarlamaanka ima noqon karaa. Midda labaad hadduu ninkii baarlamaanka ku ekaado oo yidhahdo baarlamaanka ama xukuma anugu xisbina xukumaa markaa wuxuu gabayaa shaqadiisii ahayd inuu mucaarad noqdo active ah oo shaqeeya oo dowladdii ku qeyliyo dhibaatooyin kaseeya. Marka markan ay leeyihiin qoladan kale ciidamada badankoodu way qaateen oo ragga ugu sarreeya bay qaateen ay leeyihiin marka ay leeyihiin dhulkii baa la boobay marka ay leeyihiin dekadii baa la bixiyey marka ay leeyihiin airborki baa la qaatay meesha waxaa yaalla mucaarad active ah oo nimankii ka hor buuqda oo ka hor shaqeeya lama hayo. Haddaan yar usoo qaato tusaale markii uu siilaanay ahaan jiray xisbiga mucaaradka ee kulmiya wuxuu ahaa nin active ah wuxuu ahaa nin qeeliya wuxuu ahaa nin mudaaharadada qabaqaabaya wuxuu ahaa nin xitaa radio gaar a samaystay oo uu ka qeeliyo marka waxaasoo dhamay jiray meesha. Marka dhibaatada dadkan haysta waxa weeyaan yaan kusii dheeraanne waxa waayeen jornaalkii ama newspaper u hadla oo codka dadka ku hadla waxa waayeen xisbi mucaarad ah oo hadla waxaasoo dhan marka meesha ka baxeenna marka waxa noqotay marka in wax walba ay maamulka meesha jooga ay sameeyaan oo labadii markii xisbi mucaarada oo iska celiyana aan waayin oo khaladaadkooda sheega waayo waa taqaanaayo dhul baa la boobay markii leeyihiin guryaa la qaatay markii leeyihiin waxaas wax u baahnaa in dadku shacabka la kiciyo oo ay soo baxaan oo ninka xisbiga mucaaradka haysa soo baxo oo mudaaharada la dhigo oo laysu hortaago oo lahaado dhulkaa lama bixin karo ama dekeda lama bixin karo ama airborka lama bixin karo oo mudaaharada xoogla oo joogsan dadka lagu kiciyo waxaasoo dhan muu sameyn maalinka lahaado cabdiraxmaan cerro. Waxaan ogna kole cabdiraxmaan cerro sida mustafa maarti ninka sheegaya oo aan kasoo xigtayba guri halgeysa wuxuu kuleeyay guri $2 million nin xisbi mucaarada sheeganaya oo mushaar qaadanaya xageebu keenaya guri xisbi guri halgeysa ku yaala weyn $2 million qaaday. Marka waxaad arkaysaa inuu yahay nin la shaqaysanaya laftiisu marka waxaan anigu soo ogaaday inuu xitaa kuwii la shaqeynaya xisbiga wadani ha ku kuleynina oo dowladan maanaha xisbi mucaarada baan u baahnay inay helo. Marka wuxuu ahaa nin isagoo u nugul oo u jilicsan in markaa maqada xisbiga markaa meesha haystaa wuxuu doona sameyo saa daraaddeed ba markaa 7 sannadood ee ugu dambeysay xisbigii markaas uu kor ooguda qaatay agaasiyaasha badankoodii oo mas-uuliyadii muhiimkaa qaatay oo u qaatay maxalada ciidamada ragga ugu sarreeyey waxaasoo dhanna mas-uuliyadda qeyb wax ka noqonaya anigu faysal cawaraab waxaan u arkaa nin la shaqaysta kulmiya oo macno mucaarad ma arko laakiin mas-uuliyadda qaladkii badankeed wax la qaadanaya ninka dadku mucaaradkii moodaya ee loo yaqaano maxalada cabdiraxmaan cerro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan nuxurkeeda soo koobo waxa weeyaan qaabkan iyagu ay sheegayaan iyo qaabka dunidu u dhaqantaa dhifran oo dabcan waxay isu dheeli tiran oo markaa xitaa asxaabta laga hadlaya mucaaradka opposition partiska la sheegayo ma jiraano. Dee faysal wayn la soconaa waa iska kulmiye oo maalinna waxbuu yara iyo way yara ruruxdaan nimankana marka horeba dadkan waxaanay ku abuuraan ee faqash baasadan anugu isaga ama faqasho waa qaanaa ninka la yihahdo faysal waxba kuma sii fogaanayo runtuna ragga waxa la yidhi runtu way ka naxisaa waxba ma yeesho walaalayaal qofkuna inuu mar kasta waan kusoo celinayaa anigu qof yar oosoon qof mid weyn iyo mid saraba mabda' iyo fikir qofkan kaga hor imaado aan fikirkiisa diidanahay uma eego waxaasuu ahaayo weyn yahay iyo wax noocaasa waxaan u eega haddaba qofkaasu fikirkiisu uu yahay mid ka soo horjeeda in laysa saamaxo waa tasaamax laakiin qoraa loo danaynaya qabiil hebel qabiil reer qurac qabiil reer qurac waxaan ma qaada qabiilkaa waa la qadiyey no soomaaliyana raggii burburiyo waa la garanaya waxba ha wareerinna soomaaliya waxaan kaloo farin kalkan marinaya dad badanoo ku wareega meel hoosoo koranaya xabashibaa meel haysato oo war xabashidu
soomaaliyay maxaa yaa soo baha waxa uu soo baha rakii soomaaliya burburiyay siyaad barre ma oranayn uu saxsanaa iyo uu khaldanatoona laakiin waxa meesha su-aashu imanaysaa maxaa lagu bedelay desiro iyo baba haddaan waxba lagu bedelin markaa maxay tarayaan marka anugu kuwaanan arkaya kolley dadkan meelahaas ka hadlaya dhabarkooda shabar taagan baan arkaya waa nigiidinku lahaa dee ma arkayaan waxaanan usaysano anugu laakiin toos baan la socno okay aadan su-aashada labaad baan usoo noqonaya waxaa jirtay oon la socon isagana nin lagu magacaabo sheekh aadan sume waa nin reer hargeysa waa la wada garanaya waa nin culimadu ka mid aha isaguna laftigiisu qaab noocaas wuxuu soo hoos galayaa xuquuqda insaanka hub muu qaadan sida iska cad dagaal kaloo badanna muu samayn isagana waynu ka hadli doona su-aasheeda labaad waxa weeyaan aadan sume dadku ka midi waxaa jiray iyaguna dad siyaasad ama xorriyatulqowl ugu xidhan somaliland ama hargeysa iyo burac iyo meelaha abdi ay nimankaas haystaan bal wax nooga sheeg cabdisalaam waa maadsan tahay cadiad maadsan tahay dadkii xidhan horta way fara badan yihiin hadda laftada liiski baa lagu maqan yahay oo hadda caawa dambeysa waxaan wada hadlaynay kolley waa rag fara badan oo kamid yahay faysal abaroone iyo rag kalaan wada hadlaynay liiski waa lasoo gudbin doonaa liiskaa waxaan u gudbin doonaa xuquuq insaanka iyo qeybaha kale aan doonaya inaan gudbino laakiin hadda waxaan ku sheegi karaa anugu rag ay kamid yihiin cabdulwaaxid gamadiid oo ah cabdulwaaxid gamadiid oo aa nin habuuro abuuraa oo gabayo badan ka tiriyey dhibka ay ethoobiya ku hayso soomaaliya cabdulwaaxid gamadiid iyo hadda gabadhan ninka aan ka hadlayno layihahdo nciimo qorone labaduba waxay kamid yihiin dhulka hawdka xakimada dhulka hawdka ee la haysto dhulkaas oo markaa beelahan iminka hargeysa degin ay dadku ay ehelka leyihin ay degyihiin marka waad garanaysaa dadka noocaasi inay yihiin dad dhibka ethoobiya ay ku hayso kasoo dhex baxay oo doonaya gobonimo iyo dowlad soomaaliyeed oo garab siisa iyo dhulkooda loo soo dhiciyo iyo soomaalinimada ay aaminsan yihiin guud ahaanba dhulka soomaaliya galbeed la haysto o dhan marka gabadha iminka naciima iyo xataa yarka hadda ka hadlaysan ilaa nageeye iyo maxaala ninka loo yaqaano cabdulwaaxid gamadiid saddexdaba waxay ka yimaadeen dhulka hawdka ah haddii aan dhulka hawdka noqdo waa dhul aad aad u qiimo badan oo dadka soomaalidu aanay fahamsanayn qiimo aad u fara balaaran buu ku fadhiya dhulkaasi hal abuurada soomaalida meesha ka yimaadaan weyn waa meeshu ka yimid sangub sangub wuxuu ka yimid dhagaxboob ku yimid waxaa ka yimid maxamed aadan dacar oo ka yimid gaashaabo waxaa ka yimid axmed salaam bidi waxaa ka yimid maxamed waxaa ka yimid maxamed axmed maxamed kulac baa ka yimid waxaa ka timid gabadha loo yaqaanay kiisi xaaji aadan waxaa ka yimid ninkii looran jiray isartiisu dulcad caalisugle dulcad marka dhulka hawdka lagu sheegayo waxaa ka yimid ragfa waxaa ka yimid kisle laftiisu ku ninki loo yaqaan ninkii la oran jiray marka raggaas sugaanyahanada ee faraha badane iyo weliba saraakiil fara badan oo soomaaliyeed oo caana oo raggii tobatoban ka dagaalamayba ragga badankood waxay ka imaadaan dhulka soomaali galbeed iyo dhulka hawdka labadaba way ka yimaadaan dadka qiima halaa ku fadhiya dadka soomaliya waxa u sheegaya dhulka hawdka aan idiin shegaynaa inuu yahay dhul aad u qiimo fara badan ama dhulka soomaali galbeed isku wada duma ama dhulka ogaada dadka qaar u yahaanba inuu yahay dhul aad u qiimo badan oo stratbolo soomaali ku nool yihiin oo dadkaasi qiimaha leh ee soomaaliya yimid ay ka yimaadeen meeshaas marka dhulkaasi uu yahay dhul aan ilaawi karin marka dadkan iminka aan ka sheegi karin ee cabdulwaaxid gamadiid ee sugayahanka ah haddaad dhegeysato iminka hargeysa ku xun maanta ilaa laba saddex sano xun yahay wuxuu sugaantiisa ku cabiraa inuu xabashida mar walba u cambaareeyo oo soomaalinimada ammaano gabadhan iminka loo sheegaya lee naciima inaad tirfiyada daawateen mooyaane waxay ku cabirtaa iyadoo lafteedu inay tahay gabadh kusoo kortay dhulkaasi islamarkaana naceeb xabashida oo leh dhulkeyga ilaa intaan helaya anugu ama intaan dhimanayo waxaan anugu ahay qof soomaali oo dhaba marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan haddaan ku noqdo cabdulwaaxid gamadiid baa kamid a waxaa kamid aadan sune oo laftiisa oo beri dhaweed la xaday oo lagu xulay wax kale ma ahee inuu aad u cambaareeyey ninka loo yaqaano cabdi iley oo uu ku yidhi meelo badan oo dhulka soomaali galbeed ka mid a ama soomaali ogaadeen dhulal badan oo soomaalidu leedahay ayuu malcaamada qur-aanka ka xaday oo uu leeyahay nin islaama tahay qur-aanka xaq uma lihid nin waxa taa la haysta laftaada xabashi baa ku haysta arrimo noocaas kuga hadla hargeysa marka bacdaba nimankaas ay yihiin dee niman gacansaar la leh sidaasaa lagu xulay uu ku xulayahay ninka loo yaqaano aadan sune waxaan aad iyo aad u xumahay in shacbiga maanta hargeysa degan ama shacbiga soomaliland degan aanay marnaba arrinta noocaas ka hadlin oo aanay ka ridhin wax kale oo hadda jira oo hadda aan kolle ogahay nin kale oo weriya hadda liisoo gudiyo daahir axmed jirdi dhowr jeer baa la xidhay waa nin reer awdo laftiisu
haddana hargeysa jooga, dhibaatooyin baa loo geystay. Waa nin maaragtay weriya wax lagu haysta loo daba tagayana waxa weye qoraallo badan oo ka qoray maamulkaas sagaaweyn. Waxaa kale oo jeelisa la sheegay ninkaas oo imika magaciisa aanan lahayn, nin kale oo sanad darawal ka shaqeeya hargeysa ilaa ka shaqeeya Jabuuti oo laftiisa lagu dilay u macnaha arrimo noocaas oo kale ahaa ama lidi ku ah dowladda qoraallo danaystiisa laga sheegay inuu yahay wac la yiraahdo laakiin magaciisa aanan lahayn. Dadkaasi qaar fal badan oo la mid ba ayn dadka cagajugliinta lagu hayo ama dhibka lagu hayo meesha ku jira waqtiga xaadirka. Waxaa kale oo jira ilaa journalistyaasha far badan oo laftooda ilaa hadda hargeysa ku xidhan oo aan magacyada doonno inaan helno oo ilaa hadda xidhan. waxaa kale oo jiray oo aan la soconnaa dhowr bilood kahor, hadda waa lasii daayal maqlaayay. Haddii wax ka jiraan hablo xataa soo qaatay calanka soomaalida oo dhar dilaca ku watay oo ilaa 3 bilood lagu haystay jeelka oo lagu haystay maxaa usoo qaadanaysa marka waxaasoo dhan waxaa mara dhar buluuga aan halkaa ku yara saxo midabka buluugaabay malaa diraacya ka samaysteen hablaha iyo lagu xidhay way jireen. marka waxaa soo dhan cabdisalaam wax kutusaa markaasi in meesha uu jiro macnaha caburin, inuu meesha jiro xuquuqi insaan darro, in meesha uu jiro markaa wixii markii hore ka deelamayn oo lahaayeen dowladdii hore ee militariyaha baan caburin jirtay caburintii caburad la mid ma meesha taala. wali waxa uu samaysta niman loo yaqaan RRU oo qofku soo dhacay habeenkii oo qaadanaya oo meesha la qatay cadcidina maarata aanay la garin. haddaan kusoo noqdo markaa iminka waad argeysanayseen videogii uu cabdisalaam ka bacdinayay abeedda wax ku hadla wuxuu yiri gabadha xor ba u tahay soomaali weyn bay aamini kartaa meesha doonta aamini kartaa waxa weyaan dhibaato idima geysan idimay duqeyn idimay dagaalamin qofkan markuu dhalinaya xorriyadda ku dhashay marka hadda way gardaranyihin gardara iyo waxa weya khalad bay wadaan maamulka meesha jira marka. okay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sidaa quruxda badan aad noogu sharaxday bal aadan waxaan la soconaa. aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta gadaal igala soo kulantay. waxaan arkayaa wadaniga soomaaliya saaxiibkay Ibraahim Mubaarak aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Abrone dabcan, iyo dhammaan bulshada soomaaliyeed halkaa iga daawanaysa hogol, rag kaloo fara badan, midnimo qaran oo dhan waan salaamayaa. inta wanaagga jecelo soomaaliyeed iyo magaca soomaaliyeedna allah raxmaanka kor ha u qaado, labana quusto oo kolley diinta islaamkayna faraysa inaan la quusan. ninka niyadjabeeo quusta kolley quusto, qofku markuu quusta waxa weyaan qofkii noloshiiba ka quustayba, noloshaa iska noocyo badan oo hawlo badan, siyaasaduna nolosha ka mid tahay, ha quusanina. soomaaliya aad iyo aad baan idin salaamayaa. waxaan usoo noqon doonaa aadan su-aalihii. waxaan la socdaa in arrinta nimco qoranne aad ka hawlgashay sidii loo sadeyn lahaa. balaarintaa nooga waran iyadana. cabdisalaam aad iyo aad umaadsan tahay. kolley aniga laftayda maanta dee rag badan baan u hadalnay oo arrimaha nafta u dhuntalan oo larin digin, sida markii hore aan u sheegayna eyla waa ku hawlayn iyagoo naftooda sitay meelaha ayuuna hawsha ay u geli lahayn. laakiin imika intaan qabtay oo haddaan kuu sheegi kara waxa weeyaan waxaan saa kala xadhiday amnesty international oo telefoon ku hadlanay ilaa nus saac in ku dhow, waan informationkeeda siiyey sidii loo qabtay gabadhaas iyada, iyo waxa lagu qabsan keliya ay tahay inay tahay qof soomaalinimada aaminsan oo ay tahay iyaguna ay leeyihiin anigu waanu guursanay keliya, laakiin qof wadii dabayka galay aanay ahayn. marka markan nusaac informationkii siiyey iga qorteen ayay waxay gudbiyeen qolo kale oo dheeraada oo dhan qeyb soomaalida ay qaabilsan tahay. marka qoladii markaa waan wadalnay dadna email baa markaa aan u diray faahfaahin dheeraada si aan arrinteeda u siiyo. marka arrintankaasay maraysaa waxa kale imika iyo qorshaysan waqtiga markaa iga dhamaada maanta inaan iyada lafteeda European Union-ka qeybta xuquuqeysaanka ay leeyihiin USA qofka jirta UN-ta ay leedahay oo jeneefa ku taala lafteeda iyada iyo qeybo kale oo iyada xuquuqeysaanka qaabilsan waxba inta ka gaari kara inaan sii wado. waxaanan jeclaan lahaa dadka halkan iga daawanaya dhammaanteed qofkii kale karaya ayaa awoodi kara inuu si rabti intaa leeg u sameeyo oo wuxuu u diri karo meelo u gaarsiiyo warka noocaasa. dadkan anaga aan u doodaynaa keliya maaha hargeysa keliya maaha, anaga waxaan qaadanaa codka dadka shan soomaaliyeed, wixii information aad ka haysaan dadkan lagu qabto kijiga ha lagu qabto, ha lagu qabto maxalada dhagax buur ha lagu qabsado, ha lagu qabsado Kismaayo, ha lagu qabsado Jowhar, ha lagu qabsado Garoowe. facala waxaan ka codsanaynaa inaad cabdisalaam soo gudbisaan, dabadna waan ka horgelaynaa si aan kulligood codkooda u hadalno, anagu dad gaar u hadlamayno waxaan wax soomaaliyeed dhibaataysan oo dhanba codkoodaan ku hadlaynaa, waan gudbinaynaa, waxaan ugu hawlgeli doonaa inaanu xuquuq qeyb gaala sameyno oo xuquuq insaanka u hawlgasha. gobonimo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. waa insha allahu tacaala midnimo qaran bejkeyga nagu soo gudbin doontaan ama inta badan iga raali ahaada bulshada soomaaliyeed halka iga daawanaysa ma soo dejiyo walaalayaal maasi jarka oo hawlaha igu fara badan number baan idin siin doonaa. wixii xitaa macluumaada marar badanna waan ka sheegaa halkan whatsapp baan u furaa mararka qaar sometimes weekendada maalmaha kalena waan helaa, marka kaasaan idin qori doonaa wixii macluumaad aad nagu soo gudbi doontaan. aadan jaamac kahan iyo raggaa kale faraha badan oo way ka hawlgali doonaan oo horeba uga hawlgalay, inkastoona caawa mawduuci baanu ku saabsanayn rag dad badan oo horo la xirxidhayba oo
waxaan kaloo aad iyo aad uga xunnahay inaan jawahar lagu dilay iyadana maalin dhaweyto wariyada ahayd oo iyadaba wayna taabanaysaa. Inankii kale wariyaha ku xidhnaa, jawaharna waa la sii daayay, maasha allah. Okay, aadan waxaan usoo noqon doonaa su-aalihii. Waxa Somaliland ay dadka u sheegaan inay yihiin dimuqraatiki, sidee arrimahaasi isu qabanayaan xitaa kuwa wax qora ama hadal ama hadla maamulka ama hadal de ama hadlaba hadalba kaga soo horjeesto maamulka? Taanaaba ka mid aniga inkasta halkan ku noolahay, laakiin haddana qofkii maamulka ka soo horjeestay ee maamulkooda ka hadlaba ku xidhan ha la xidho, sidee markaa bal arrinka isu qabanayaan? asalaam marka ay wadanku sheegnaa dimuqraadi sheegnaayo waa inuu ahaado qof xorriyad qowlkiisa xor ah. Waxaan la soconnaa Ingiriiska ama Maraykanka ama meelaha kale, xitaa dowladaha kale, xitaa dimuqraadi ah qofku jurnaalka inuu ku qori karo ra'yi ka duwan ra'yiga dowladda leedahay, xataa haddii uu qalad ka tirsanayo prime ministerka uu qori karo, uu jurnaalka qori karo, aan lacdana eegin, laakiin ra'yigiisa la eegi karo. Marka waxaana fiicnan lahayd maadaama Soomaalida markii hore ay ku jirtay muddo dhowr ilaa sannadooda xukun military oo isagu aan ogolayn in la qoro macnaha jaraa'id aan xorriyadda waxa la qori jiray kaliya xadiidka october kaliya la qori jiray, jaraa'id kale oo wax madax banaan ma jiri jirin. Maadaama dadkii ay ku jireen waqti dheer kuwa meesha qabsaday ay ku doodi jireen noqon jirin, anagu waxaanu doodaynaa in xorriyadda qowlka ama cabuuradda ka baxno. Waxay ahayd marka dimuqraadiga sheeganayaan siis loo raaco in dadka ama joornaalistayaasha qoraya ama dadka ka fikirka duwan ee meesha jooga loo ogolaado oo fikradooda ay cabiraan. Iminka aniga cabsanaan waan kasoo jeednaa deegaanadaas, inkastoo anigu badhoog soo kalesa adiin sheegayba, haddana waxaa xal ku leenahay anagu inaanu cabirno fikirkayga oo ah anagu waxaan kasoo jeednaa deegaanka dadka way degan yihiin, laakiin waxaana dad soomaalinimo aaminsan oo soomaali weyn aaminsan, kala go anagu ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsannahay in xuquuqda waqooyigana uu helo xuquuqda koonfurtuna ay hesho. Oo anigu waan aaminsanahay sida keliya maanta Soomaaliya ku nabadgeli kartaa inay tahay in qof walba xaqiisi la siiyo, oo marka weliba waqooyiga laga hadlayo aan xaqooda la duusiin. Waxaan ognahay waqooyigu inay ahaayeen dadkii ku doodiyey oo xagga xorriyadda rulaantii aad uga waqooriyey dhaqaaqeeda marka loo eego Soomaalida kale, oo sidii aad warar ku hayseenba laba jeer ay xamar iyagu iskuu tageen oo ay markaa siyaasiyiintii Muqdisho la hadleen si ay ula hadlaan Soomaalidu waxay tahay. Marka waxaan u muuqdaa dawada ugu fiican marka Soomaaliya loo heli karo waxweeye iyadoo waqooyigana xaqooda laga tegin in dib loo eego dadku sidee markii hore kala ahaan jireen iyo waqooyigu waxay ka cabanayaan, oo ah inay waqooyigu ay markii hore waayeen xaqoodii ay ku heli jireen, taana dadku ay ogolyihiin oo ah inay ku yimaadaan sidii ay ahaan jireen lixdankii oo ay ku doodaan, iyagoo markaa lixdankii ahaan jireen marka ay ahaayeen dad markaa iyagu maamul gaara oo markaa maamulkiisii uga tagay Ingiriisku oo dad wada socday ahaayeen oo aan beel ahayn laakiin wada socday ahaayeen. Sidaas markaa ay ku tagaan oo ay koonfurtiyo markaa tagaan gacanta haystay ay laba qaybood u shiraan, taas wax ka saarsa bishka markaa sicir bararka faraha badan ee maanta ay ka sameeyaan qoladan contact groupka loo yaqaano maamul goboleeda faraha badan ee Soomaaliya maanta ka jira ee aan xadal kale ahayn faraha badan leh, taas oo ka saarsa meesha markaa waxa xalku keliya u iman kara waxa weeye in dadkii la yimid maamulka gaarka ah islamarkaana xorrimada ka hor qaada koonfurta Soomaaliya in iyo koonfurta Soomaaliya wada socota ay wada shiraan oo markaa xaqiisaa ku qaybsadaan. Sidaas markaa aan arkaa inay tahay kulley xaqa lagu heli karo. Teeda kale waxa weeyaan haddaan kusoo noqdo Soomaaliland xorriyad qowlka maanta yaalla waa xorriyad qowl aada u hooseeya sida arkaysid dimuqraadiyadda ay sheegayaan oo ka been sheegeen, waayo maanta halgeysa nin ku hadli kara oo ama dowladda ka sheegi kara ma jiro, ama nin odhan kara Soomaali weyn baan aaminsanin ma jiro, sidaa oo qofka sheegi gabadhaas sheegaysaba ama sida culto u arkayseenba oo xor loo xoday iyadoo lagu eedeynayay inuu xamar ka yimid ama fanaanin geeska Afrika ka tirsan oo xamar tagay oo soo haysay sidii dhowr qof la xali jiray oo aad arkayseenba horey lagu soo haysayba. Waxaasuna wax kusoo marka waxaan kaloo arkaynay nimcaan hilaac oo la yaryanayo oo dabcan qofka dimarka la dhibo isaguna waxbuu samaynaya oo lagu haysto fanku ma laha deegaan, hobolkuna xuduud ma leh, hal abuurkuna dhex weeyaan. Hore isagana waan uga hadalnay waa ni fanaan oo dow kasoo heesay Jabuuti uu ka heesayaa, Muqdisho uu ka heesayaa, Kenya uu ka heesayaa, iyo hadduu doono Suudaanba oo qofku dee luqaddu garanayaba uu ku heesayaa. Dadka Soomaalidana waa isku luqad bura. Cabsalaan waxa aad iyo aad u sharaf darnaa nin dhalinyaraha oo dhowraatan jir ah oo yimid magaaladii ku dhashay ee Boorame oo dadka kusoo dhaweeyeen oo Jabuuti kasoo galay oo loo soo dhaweeyey sida nin yiro dadkiis jeclin hooyadii aabiye degiin weliba aabiye u shaqeeyo macnaha booliska u shaqeeyo Somaliland, in gurigii lagu tago oo la weeraro oo lagu dilo keliya ama lagu qabto oo maarata dhibaato lagu geysto inuu yahay ninkaas keliya nin Soomaali weyn aaminsan
waxaas wax ku tustaa markaasi inay yihiin dad maqranaysa meel ku xidhan oo dadka doonaya inay fikirka ayaga diinin kaliya kala dhacsiiyaan fikirkaasi wax weeye fikirka ay meesha ku fadhiyaan oo ay dhalinyarada been u sheegaan oo maskaxda ka xadaa may doonayaan marka qof wax fahamsanba oo aragti gaara wata meesha lama ogolaba waxaa la doonaya dadka fikirka laga dhaciyay keliya ee meesha maaragtay kufadhiya keliya ee lagu socoto keliya inay meeshan ku noqdaan laakiin qof kale oo fikir ka duwan wataa inuu meesha la baxo laakiin aadan iga raalaha in yar haddaan halkaa su-aalkaasi dhex weydiiyo maxaa maadaama aynan ciidan baanu haysanaa dowlad baanu nahay nidaam baanu nahay maxaa meel la isweydiin karin caqliga saliimka hal shaksi miyuu dowladdan burburin karaa oo odhan karaa haddaanu fikirkoodaba la qabin idhaahdo dabcan waad arkaysaa fanaankeera waa la yarinayaa maanta qof dumar oo waa ceeb oo waa cawro dumarku waa cawro xitaa dhaqankii baaba inaga xumaadayba ayaa iyadana la xidhay oo fikirkeeda lagu xidhay fikirkeeda oo ay cabirtay hubna mayse nimanka noocaa ficilada noocaasa samaynaya maxaa la odhan karaa kalsooni intee leeg bay qabaan xaggii kalsoonida ay ku qabaan dowladnimadan iyo qabkan iyo waxaanay leeyihin dowlad baan walahi ani cabdisalaano waxaan qaabaa arrimada ajagaysa inay ku coobeenba imaka arrintii daba casri la eegto weliba isagu markii hore maamulka meesha jooga oonlaynaya markii hore meesha yimid hudheelka loo galay ee dhibaatada loo geystay ceebti ka dhacday ceebti ka dhacday qof walba ogaantii laheyd ceebti ka dhacday cabdimalik barigii la qabanaya laftiisa waa la ogaa maaldhowito saad sheegaysay ninkala nibcan ila waxaasoo dhi wax ku tusisaa inuu meesha tahay meel xaare militariyo aan la geli karin ba waafkii qabtaba qofkii fikir kale ku hadla la xidhayo marka waa dad kalsoonidii ka dhimatay oo dadka dhalinyarada meesha ku dhashay keliya doonaya kala dhaciyaan calanka cagaaran iyagoo samaysteen iyo maaragtay waan goosanay keliya laakiin qof maskax farasha wata oo ka maskax duwan meesha loo ogola marka arrimaha sheegaysa dhi waxay noqdeen arrimaha ay ku coobeen runtii o aad iyo aad ugu coobeen oo ay meesha tegin meesha kusiyo waxay ka faaideenskada aad bagu coobe mable hataa anigu waan niman xataa somaliland aaminsan oo extrema oo ku doodaya oo leh arrinka noocaas waan ku coobe arrinta dabcaas wliba kala fiiso ama nimcaan ila waa maxay dowladdan ina yaro dhalinyara marba daba cararaysa xagga socotaa ama nin waddankii soo booqday oo ka yimi maraykan oo maaragtay nin marti a ku yimi martidan waxa weye in la qadariyo oo la sharfo weyn nin martia oo hudheer soo galay oo magaaladiisa aan ahayn in haddana loo dhaco oo dheerka lagu garaaco waxaasuna waxa weye waa ceeb dhaqankana may lahaan jirin dadkaa meesha degana beelahaasi dad sharaf la ahaan jirin marki hore laakiin dhaqamada lala soo baxay ee sharaf darada imika waxaa moodaa inay sharaftii dadka aad iyo aad aad ushiiyo runtii marka waxaasuna waxay keenaysaa absalaam saa sheegaysa kalsooni darro iyagu ay qabaan aad iyo aad waxay muujinaysaa nugeylkooda iyo kalsooni darrada oo without confidence qof dee fanaan yar baa la yarinayaa qof kalaa la yarinayaa waxba horta calaacal uma baahanin halkaa waan arkayaa xitaa dadkii waa ideology xataa qofkii dunida waxa qurux badan multipart system marka dhiya xitaa xisbiyada laftigooda isku fikiraba fikirkiiba kuma kala duwana waa waxaad la yaabaysida dadkiina hal fikir kudha lagu wada shubay halkaasaan ka hadlaa waxay dhaha waa lagu xidhayaa waxaana lagugu samaynayaa sidanaa dhacaysa dhaqaale waxa dadka qaar been bay iga moodayaan anigu alxamdulillah baan ku jiraa dhaqaalena uma baahnin alxamdulillah bal ordha dad laga soo jeexdayna uma baahn aadan bal mawduuceena haddii su-aal yaroo ka baxsan oo maanta arrin soo kordhay inaan kaa weydiiyo waxaa jira isaguna nin reer tog dheer inuu yahay baan filayaa haddaana khaldanayn ama dabcan dee dadka gobollada gaar ahaan beesha dhexe waxaanay ugu yeedhaan kelmaddaas kule waa kelmad iyagaaba dee kusoo celceliyay waxaa lagu magacaabaa mustafe martin wuxuu ku dhawaaqay oo dibadda kaga dhawaaqay maamul iyo nidaam dabcan sayn la socono xitaa berigii jabhaddii snm oo kale dibadda lagaga dhawaaqay isaguna qaabkan marka bal haddaad ama dhegaysatay ama arrinka aad la socoto sidaad u aragtaa bal haddaad wax akhbaara naga siin karaysa arrinkaa cusub ee soo kordhay jabhaddii imika magaceed maamulkiisa iyo nidaamka magaci imika baan kuma hayo united somalia front oo isku xidhaysa xitaa gobollada oo dhan dad badan oo aan nidaamkan maanta ku qanacsanayn xitaa aan taageerin nidaamkan oo madmadow badan ku jiro siduu kusoo baxay nidaamkan iminka maanta hagbadlanta ama jeegaanta la yidhahda u hogaamiyo ninka la yidhahda musabix bal iyadana akhbaar naga sii arrinka horta ani mustafa martin waan aqaanaa horena intaan hadda ka hor maa hadda ka horna dhowr goor waan wada hadlay tirmaan ku hadlay waa nin aqoon oo dhaqaalaha ka bartay maraykanka chamber of commerce maraykankana madax ka ahaan jiray waa nin aqoon sarcad u leh waa nin kartile waa nin codkar ah waa nin hal adeeg leh manaa sidaan ka hadlayna cabdiraxmaan oo kale maa waa nin adag ninkani maa nin manaa nin waa nin karti iyo maaratay ilaah u badiyay runti marka la hadlayo arrintan uu ku dhawaaqay maanta waxa weyaan markaad eegto wuxuu yidhi
meeshii bacdaba maamulkii meesha jooga uu qabsaday meel walba, oo baamishirigii ay qabsadeen, oo agaasimaashii qabsadeen, oo ciidamada madaxdooda ay qabsadeen, jooskiilo meesha yaalla ma jiro. Amarkaisu xuduud yaa wuxuu leeyahay, waxaa samaynaya marka waxa loo yaqaano exile government, oo ah in magaranaysa annaga oo dibadda jeeda aan dowladdawaadibadda ka samayno. Markaa dowladda dibadda ku samaynaya markaa wuxuu yihi waxaan doonaynaa buu yihi inaan anugu la hadalno Soomaaliya oo aan wadahadallada galno. Taas waa fikir aad u fiican runtii, oo hore loogu baahnaa in la sameeyo barigii hore. Markaa wuxuu yihi anugu markaa waxaan diyaar u nahay buu yihi inaan Soomaaliya la hadalno. Midda kale markuu ka hadlayay oo Cali Xalaal weydiiyey su-aasha ah calanka waatan muxuu yahay, wuxuu yihi calanku markaa dhinac wuxuu ka yahay buu yihi waa casaan, waa in meesha la xoreeyo. Dhinacna wuxuu ka yahay buu yihi buluug, waa soomaalinimada buu yihi. Dhinacna wuxuu yihi waa madow, waa dadka buu yihi. Marka waxaa arkaysaa markaa hadduu meesha buluug iyo soomaalinimo soo dhigay, inkastoo anigu aanan welid tafaasiil badan aan ka doonayo, ay weli tahay too early tahay kolleyba maanta ugu waxna soo dhigay ay tahay laga yaaba arrimaan kooda wax ka duwayna ama ay lamid yihiinba, lakiinse anigu ka fahmay inuu yahay nin magaranaysa doonaya inuu nimanka la challenge gareeyo. Sababta waxa u arkaa isugu in nimankaas ay yihiin niman cid la challenge gareeka kaaba yaraatee aana jirin. Labada nin mucaaradka sheeganaya Cabdiraxmaan Cirre iyo ninkaas sheegayay Fashil Cali Rabana ay yihiin niman jilaasan oo nimanka aan si celin karin. Marka isagu markaa waa ninka keliya ee nimanka la challenge gareen kara. Wuxuu markaa ku doodan kale wuxuu yihi waxaan ognahay in dulkii la boobay in macnaha barnaamij hore oo dubnay arkaysa wuxuu yihi xitaa inay maxaa ladhaa ciidii iyo buurihii xitaa dhagaxaadkii ay boobayaan, in xitaa dekedii iyo eerboordadii la bixiyey, in hantidii guuda qaranka la bixiyey. Marka waxaasoo dhan markaad eegto waa wax anaga lafteeda aan u baahannahay oo aad arkayso in yahay qofkii danti guud dubnu dagaalabay. Markuu leeyahay eerboord baa la bixiyey, dekedii baa dulgaar la siiyey, uu leeyahay magaranaysahay leeyahay dhagaxaantii baa la boobayaa, ciiddii baa la boobayaa, dhulkii baasaa la boobaya leeyahay. Marka waa nin dadkii iyo dadkii ka laxaya. Marka anu waxaan u arkaa kolley inuu yahay inkastoo ay too early tahay oo laga yaa fikradaha sheegaya inay wax ka bedelaan ama ku noqon dib u baari doono baaritaan baa samayn doono, ay too early tahay. Laakiin kolleyba bacdama soo bandhigay inuu isagu Soomaaliya la hadli doono oo samayn doono dad dad badan aqoyaaniina isaga loo magacaabay inuu yahay madaxa macnaha ama presidentka government style-ka. Markii la weydiiyey waxaa lagu yihi dee maxaad uga jeedaa markaa arrinta noocaasa. Markaa wuxuu yihi haddii soo qaadato tusaale ahaan buu yihi dagaalka labaad adduunka markii Jarmalka uu qabsaday buu France, oo dowladdii markaa Faransiis ay iska caabin kari weydiiyey Jarmalkii, markaa digool wax fariistay buu yihi tusaale kusoo qaatay buu yihi Ingiriiska. Markaa halkaasaa laga fangarinayay oo ciidamadii isku abuurinayay si uu markaa nimankaa uu isaga celiyo. Markaa waa sharciyan buu yihi caalamka haduu nidaamkaas lagu nidaam meesha qabsaday oo meel oo afkami ku qabsaday meesha isagoo ku joogay ole doorashadii beri lagu talacdayna waxay doorasho musuqmaasuq oo doorasho xaq xaalama ahayn. Marka wuxuu sharci shuruud caalamka ayay baranaysa marka inaan dowlad Israel aan sameeyo anu markaa saas isugu doodayaa. Waxa kaloo yihi Somaliland Development Fundka oo ahaa $60 million ay ka qaadi jiray Somaliland beri walasiin jiray, waxaa meesha keliya berigii hore caawisaa in la ballaqaysa lacagtii noocaas oo lacagtii ay noqotay lacag lagu qaata musuqmaasuq, taana uu doonaya inu la xidhiro iyo qolo badan oo funka. Marka ninku waa nin aqoonyahan sare ka sarreeya weyaan ragga odhan oo sida loola jaran jiray adagtaa, because ninkii waa nin badan in badan Maraykan joogay, waa nin economista, waa nin aqoon sare leh. Marka si isaga celin karaan garan maya, lakin waa nin aad iyo aad runtiisu kalsoon. Aad iyo aad baad u mahadsantahay aqoonyahan Jaamacayn. Waxaan jeclaan lahaa bisha dalka naga daawanaysa waan u ballan qaaday telefoonka inaan mar labaad ugu soo celiyo si ay telefoonka aad waxaad haddii ilaahay ka dhigo whatsappkan u furaa aad macluumaadka igu soo diri doontaan. Waxa weeyaan hadda dibadda iga soo garaacaysaan waa eber kolley iminka mawduuc baan ku jiraa, laakiin insha allahu tacaala waa meeshaad iga heli kartaan. Inta badan maasa jirkaana soo dejin eber 3 3 7 5 3 9 5 eber 1 4 mar labaad ku soo celinaya. Waxa weeyaan eber ka dibadda kaga soo baxayseen 3 3 7 eber 3 3 7 5 3 9 5 eber 1 4 aadan ugu dambeyntii arrimahan imika soo noqonaya dadka xuquuq lisaanka sida inantan la xidhayo oo kale iyo arrimaha noocaan oo kalaa wax ka qabadkooda maxaa idinka qorshaysan ama maxaa deenoogaba qorshaysan ma sida adiga iyo raggaa kale hawsha ku jira maxaa idinka qorshaysan arrinkan? Waxaan u abuuray guddiga hore imika arrinka horan waa inaan hawlgelin, laakiin waxaan balan ugu qaadnay Cabdisalaam gabadha ka bilaabato iyo wax alaada wax la xidho
meel kasta soomaaliya ama hargeysa lagu xidho saashiga ama jijiya lagu xidho ama lagu xidho jowaar ama lagu xidho garoob annagoo ka ogolina dadka bini aadamka ee soomaalidana meel kasta ay xuquuq gaar u baahan yihiin ama gedaha fadhiyo ama hargeysa fadhiyo qof walba deegaan buu ilaahu ka abuuray laakiin anagu waxaan ugu hawlgelinaa si mutawacnimo ah qof kasta oo soomaaliya oo soomaali weyn aaminsan in aniga aan ka hawlgalno oo aan gaarsiino caalamka waxaan la soconaa iminka dadka haddii mooda arrimahaasi inay arrimo dhib yar yihiin waxaa jiray nin oromada ugu sarreeyey oo ahaa yani political figure aad u weyn oo aad u qiimo badnaa oo ethoobiyaan ku dhiganaa berigi oo xidhnaa oo aad iyo aad looga baqi jiray waxba shuba haystay in ay qoybta xuquuqa insaanka olmada sii diisay oo markii pressure badan la saaray oo ay yurubiyankii iyo maraykankii saaray dowladda ethoobiya qasab lagala sii daayay maanta maxaa magacaysu ga maqayaaye cabdisaaba marka waxaan dadka u sheegayaa in sidaasoo kale aan bilaabi doono anagu oo marka experiencega qolooyinkaas ay leeyihiinna iyo qolo walba oo arrimaha noocaasu gashayba aanu dabageli doono oo haddii wax ka dambeeya aanu hawlgeli doono qof kasta oo la xidho in aanu dabagalno oo aanu soo di oo maxaa dhaha sidii ninkaasi loo soo dayn lahaa anugu talagalno. Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay aqoon-yahanada Channelkan kuli. Ugu dambeyntii, maxaad dadka ku daawanaya iyo dhegeystayaasha kuwa halkan naga daawanaya kuwa meelaha kale naga daawan doonaba aad u sheegi lahayd oo nagaga tegaysaa insha allahu tacaala? Waxaan u sheegi wax weyaan meelaha lagu qabto dadka joornaalistayaasha ah ee lagu xidhaa hargeysa keliya telefoon baa ina soo galay mahdi oon kuhi whatsapp kaga soo garaac hadaaba malaay soo garaacay sidaa marka sida marka hore. Halo, soo dhawo mahdi. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawo macalin. Aad baan idiin salaamay dhammaan ba qoyaanaada jaamac kaahin iyo absalaam gentleman iyo dhammaan midnimoqa. Sidoo kale kusoo dhawo, aad iyo aad baan kuu salaamay. Aad baan idiin salaamay. Marka kulley barnaamijka in badan waa daadihinaysay aadan jaamac kaahin baa dhameeyey aqoonyahanka wax fara badan ka hadlay. Arrinkuun aanan u ka hadli lahaa waxa weeye gabadha oo noqonaysa gabadhii ugu horreeyo soomaaliyeed oo afkeeda lagu xidhay, manaa waxaanay waxba galabsan ya si fiican. Marka waa aad baan uga xunnahay runtii midnimo qaraan ahaan adna idina wafahadashay nafkee, manaa inkastoo aabaheedu abwaan oo gees iyo si fiican u hadlo mid wariye wariye ku sheegi si xun u waraysay. Aad iyo aad. Marka sida aad u sheegteen oo aqoonyahan aadan jaakahayn u sheegayna waxa weeye cid kastoo dhiban soomaaliya ku dhiban sida gabadhii wariya haydato har lagu dilay iyo cid kastoo dhibaataysan ma in anaa codka dadku gaaro way fiican tahay. Si fiican maasha allah. Waxaan soo xusuustay hal erayo uday buu yidhi oo abtalaano aan aad soo xusuustay wuxuu yidhi dagaal inaba way naga dhex dhacay kowdhi goboladeena dadka degan marka dagaal eray aad ku celcelin jirto oran jirasay manaa dagaalkii hore ee meesha ka dhex dhacay somaliland iyo dowladdii hore soomaaliya dhacday iyo dagaalkii snm dhexdeeda ka dhex dhacay qaar midna loo soo qaadaya midna loo ilaabaya waa qodobka adigaaba ka mida dadka deegaanka igala soo jeeda waa the question mark waa waxyaabaha in isweydiino maxaan keliya dagaalkii uun siyaa gudaha burcaya hargeysa la isku laayay dadka weliba ehelka oo raggan uu soo bahay kuwan maanta xukunkaanu ka hadli jiray bay usoo dhacay moogtay marka waxaanu waxay u muuqataa qofka haddaad aragto rajiin markuu burburayo si siyaasadda saartay waxa burinta dadka iyo macnaha marka dad wax burburayaad jeegaan laanta waxaan lagu hadlayo ma burbur macnaha qof gabadha oo hay-ad u shaqayso xamar ka shaqaysata absalaanow can you imagine laba saddex diyaaradood baa xamar ka tago hargeysa taga oo xamar tago hargeysa taga waxaa sugana afato iyo dad shaqaalaa bay sideen ya rajiimka naftiisa baa saexay aadan wuu ogyahay ma ogtahay iyo dadkuna way ogyihiin intooda fara badani in macnaha soomaaliya ay ka mid yihiin 2010kii shariif sheekh shariif iyo siiraanyaal kala saexay inay maamulka somaliland soomaaliya ka mid yahay basaboradii soomaaligaaba bay wada siteen marka dadka macnaha wax magarata inay ka dhigaan oo dadka ka dhigaan dad baaba ayaa daro wey hadla ayaa daro tahay aad iyo aad marka insha allah gabadha wayna ka hadashay oo way dardaarata waxay tahay haddii la xidho dee anigu macnaha mabda aan aaminsanay waan aaminsanaanaya ilaahayna waxaan uga baryaynaa waxa malaa'igta gacan khayr wata ilaahayna ku qabto xoriyadeedana ay hesho aabe geesiina wuu dhalaa bugaana maasha allah allah ibaarak waan ubogay aaba wuxuu ahaa ninka qofka dee friidka qof friida buu dhalaa aaba wax garada aaba wax garada marka dina ibraahim dagaal baa soo maray xabsi laakiin gabadhii ugu horreysay bay noqonaysaa waxa
soo maray abwaankeena qaaliga ahaa ee Hadlaawi dad fara badan ba xabsi soo wada maray waa run oo fikirkooda lagu qabsaday waa run oo fikirkooda lagu qabsaday marka alxamdulilah rabbi caalamiin ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kuwan qabiilka ku hadla ayaa darro waxa ugu daran social media ninka qabiil la soo fadhiista oo halkaa reerkiisa iyo ku amaaro ayaan darada ugu xun cabdisalaan ohana daba gelin hana iyagin dadka ay ku noolgare maana waad ka weyn tahay ninka qiimo badan barta marka waxa weeye ummadda soomaaliyeedna wax macnaha bugtadii iyo dagaaladii iyo dhibaatadii soo martay in fara badan way kasoo bogsoonayaan dhalinyaradan beenta lagu qafilay ee gobollada waqooyi mooyaane in fara badan way kasoo bogsoonayaan waa mahadsantahay aadan su-aal baan ku weydiin lahaa kolley adiguna maadaama oo nin reer aad isku meel kasoo jeedno oo midnimo qaran aad igala mid tahay macalin waxaan ku weydiin lahaa mahdi adoo iga raaliya haddaad dhegaysatay arrinkan uu maanta ku dhawaaqay mustafa martin dowladdan exelka ee dibadda ka shaqayn doonta bal arrinkaas sidaad u aragtaa wallahi arrinkan waan soo dhaweynaya runtii inkastoo aan waa nin aqoonyahan runtii aad iyo aad wax u garad waa mar hadduu arko meeshu in macnaha ay jeegaan laan iyo wixii burbur ku dhow yihiin badbaadi badbaado unbay ka tahay isaga badbaadi bay ka tahay runti waa nin aqoonyahana oo aad iyo aad u aragtay meel ana wax fara badan baan dhegeystay macnaha dadku inaanay isku baabi'in oo waxa ka rajiimkan askariga ah waxa ugu liibtan in askari oo maanta la yidhaahdo maamul loo dhiibo askarigu waa inuu dagaal macnaha laakiin askari iyo maamul isma qaadan karaa runti exact manaha waynu soo aragnay afrika oo dhan baynu soo aragnay askarinimadu waxay ku fiican tahay inuu joogo meesha ka shaqeeyo ama meel dowladeed bliis joogo ama meel joogo xero ciidan laakiin maamul iyo askari isma leh dee waad aragtay maalintii u horreysuu bilaabay oo maqas buu ka bilaabay inaa caruurtii baa ka jaro waxaa kusoo dab afar inuu xulaha ku xigtay gabadhan inuu xulaha ku xigtay marka waa nin ceebloga dagaalka tukarag waa ku xigay kan imika dhifaa oo lagu eedaynaya kan ka dhacay darro weyne ee ceelaf weyn agteeda xitaa kaa waxa sibay ugu lugleyin baa la sheegaya waa sida uga gaabis uga noqdeen baad arkaysa dagaalka tukaragna waxaan kuu sheegayaa maadaama uu ninkanu meesha xoog ku qabsaday dadka iska jeedi misleeya sida odayaal fara badan sheegeen oo macnaha marka rajiim marka uu dadka u been guurayo wax macnaha ay kaga jeestaan waynu sameeyaan marka ummadda waxaan leeyahay ilaahay ha kala badbaadiyo dadka dad wanaag jecel baa ku jira dad gobonnimo sida abwaankii oo kale gabadha dhalay baa ku jira dad aqoonyahan oo aad wax u garadaa ku jira ganacsato fara badan oo dhulka soomaaliyeed meel walba ka ganacsadaa ku jira dad fara badan oo fikradkooda la aaminsan oo koonfur joogaa ku jiraan cidina hagaagan cidina taaban ya waa run waa xaqiiq prime minister ku-xigeenka soomaaliya nin aad u caqli badan oo aad iyo aad wax farada kasoo jeeda rag fara badan baa ku jira marka aqoonyahanaada jaamac ka ahin adiga war xasuub aniga macnaha dadkaa runtii waxa weeye in macnaha qofka fikirkiisa loo daayo wey qofka fikirkiisa loo daayo waayo waddamadan aynu hormarnay westernka ah waxaad arkaysaa xisbi dhan oo u doodaya falastiin da falastiin isku diid maaha xorriyadooda dadka hadla siyu leeyahay marka dadku xorriyad markay helaan bay macnaha dadku xorriyad wayna da qofka ku noolaan ilaahay xorriyadbu qofka u abuuray haddaanu qofkaasu diinta macnaha waxba ka sheegin oo wax qarandumisa wax ka sheegin sidii nimanka cabdishakuur kuwii kasoo qaatay abidabay lacag kasoo qaatay laakiin nimankan dhul iyo carab bay xaraashayaan sida martin uu sheegay dhulkii carab baa laga xaraashay ethiopia laga xaraashay dadka rajeedinaya marka okay aad iyo aad baad umahadsantahay aadan waxaan jeclaan lahaa inaad inoo soo koobtid oo dardaarankaaga ugu dambeeya waayo waxaan leeyay mahdi sori aadan baan kugu khaldayaa waa waqtigii ugu dambeysa sa aadan cabdi baa i qoran marka laakiin waxaan u sheegayaa adoon salaamaya aqoonyahan aadan jaamac kalahin runtii inaan agtiisa ka hadla maaha waa nin aad iyo aad iyo aqoonyahan oo meel qaaliya ummadda soomaaliyeed kaga yaalla iyo ummadda reer somaliland marka waxyaalaha waxaan aad iyo aad ummadda soomaaliyeed ugu baaqaya ummadda soomaaliyeed inay caafiyaan dadka la khalday meel walba joogana inay macnaha si yareo degan wax ugu sheegaan dad fara badan oo qaaliya ku jira dad caqli fara badan baa ku jira inaan cidina cid cunsuriyadayn qabiilkan waxa weeye cabdisalaan oo mid baan kuu sheegaya qabiil waxba noqon waa aan jaakaimba ka haya maamul goboleedyadan iyo waxaan qabiilka ku samaysanay waxba noqon waayo soomaaliya waxaad moodaa in kor laga isticmaalay runtii inkastoo aanu leenahay dadku ha iska wada noolaadeen ha wada deganaadeen in wax laga gaadhayo dad caqli fara badan waxyaalaha aan isdhaahdo aad iyo aad bay bilayd u ahay oo ummadda soomaaliyeed loo been guuray waxay ahayd ifan xitaa 18 gobol baarlamaanka qabiilka lagu qaybsaday in la yidhaahdo war ku qaybsan
هرجيسه يا حمرنا عشان يلا بعتنا من صوت صدر لقى فيه لكن انت كلا قبل والبلا الى هذا كو امادة ان لباتن لباتن قبيل كاس كورا كوبان وان عندنا لغو معنا لغو بهدلي قبل قبل كدقن الى تولو الى دقمو كسو صارة تد اقوني انا واحترا لكن واحد مودة حوغا انا يحل كاسو ينستيكتل لكن ان شاء الله وامارا يساو مطر الصومالية اسعفين فرابطن يقبل نمي اوبا عصر مطر الصومالية والله صنت تدا بالنما قرانا اتقوة تانا ما شاء الله قبل نمي يخير يوناك بكتيرة انو مطر الصومال القبيل خيس كدافا وايدة قدبا لغو لغاية ادو كلي جاية دينا مطر الصومال يوضو دنبا قواسي فقوريسا مرحومكي يا واحد تدك قبيل خيكو قوتي وقبيل خيس كداف من الله وقوان تبحتا مطر الصومالية دلكي نوح بربوري عبسلانو لابات نعمة كاتكيك تو اقوان تريبا بربوريسي اقوان تخري مادي كيبا بين انشتيرو كنناك دين كيبا سيحون لوغو قنافتي مركا الهي وحن كبري انه مدو ناكسن وقو من نماله وصداعاتكو هالي سعودكا قالي قاه ومارتي كفاسيحة ظلميكا وما تدكوين ظلميكا كفوكا دا يا عارو عدنا ولالك يهدو يحي عار ظلمكو راعين وضدك حتى الله يفتيني يوحا قو من نماله كترد هذا يا دوما سنتا يا آذن مر مهدي مرك روح نقبض دونا إن شاء الله تعالى برنامج شو أنا كذا هذا دونا السودوين تيجي ورا نمدا يا مدني مدا حتى أقارن أول تصار دونا قبلنا سبحان كلام كتر يا قبلنا الصومالي روح قبل نمدا يعني شرفت مركا أبا نروح ماري قبل داس قبل نمدا يعني شرفت يو قيمة هذا خلنا تيو ولي مصاب وقت واحد لقى حمادي وي هذا هو مصاب وقت هذا هو حان مصاب وقت شرفت ريفولتا يو هيك شقيس إن الحلول عرقت أنا دم أفتح بدن بكل مني يا. هذا وانا كل البرنامج كان وده راضي ووقت هو راسو كله مرتبة ده لو كنتي هم سلامي. الله يبارك. هذا أديكوا ينسو قبل قبلني طبعا وقبل قبل دي وقت دم بويا واسكها بيني ما وقت جي نسكت يا حن سرني تمارا نوع معلمين شغلة. والله بدهم ينتي من حد يجيب. أرسلوا لما أنتي بورت بالكروان سلامي يا. أنت خبي بعد أرتوا سدوا عادوا شيء ما دوم شيء سبب. ولكن برنامج ما تدعان كيان للوحيد كبدا يدرك اللي بلاه كحرن أن أرجس ما تيجي مجانو كلا سوماليا با لا جتية أيان كل كحرن هاي نبكي لو لو هاي حوزان كوايان خاصة كبرنا نبكي كان لنا إنه على إن شاء الله كل جعان حق درا يا جعان كوايسا وإلا كبرنا يعني سي إني لا يسود سي ولا بكير إلا يسود دايو وحكسنا فعل مباهي هنا وأنا كل فعلت وأنا سمعت إنه أضرب قلنا الدعودي يوحي قد بنه وعلى السحن هذا بعد إنه حوي قف البراء إنه صار أضرب قلنا إن شاء الله بركا لما أنتي حيلوت الله كل يبان هالبن أوت الله إنت كا لحرا يا من القصنا يا قبل قصنا نقطه أن أن كسرة عنه حتى واحد أقنع كرو لبتي سيني المربل وحلو وريال وحلو وعبد الملك وحلو وقارب كلوك سورتي وحلو بكميرو بويتي لأن تكلم على سحن حج الله إن شاء الله إن الدفاع له في النوع هذا، وأن أتقدر تقول إنه، وإيرنا إن شاء الله أنو هالقلوب مركع قبرنا نوحل لا الكبرينا، إنه لا يكسي دايو ويوفو دايو حرق الناس، وأنو هالقلوب دنا بس لا ما صدق. أوكي الله يبارك هذا طبعا خو سلامي ونسكسو قبل قبلينا، سومالي أهم ديو ده هسرع ده تقولوا نبضي النور إخيالي كانوا نكبر حدونا إن شاء الله تعالى وحن كل الكتروا نوي إخياري قرني ما ينتظر ده ما أنت وحن نص عدا. oo iyaduna arkaya saxir barakoo meel halis maray hargeysa iyo burco qabiil de qabiil weyn ognay qabiil saxir barakoo fariisnaay filish wax ka qabana wa ino iyo insha Allah taala waqti dambe mar kale hadii ilaahay ka dhigo aqoon yahay adigana aad iyo aad ku salaamaya allah sharaf allah karamayo dhamaantiin meela joogtaan ba aad iyo aad salaamayo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalaam